ciidanka booliska Soomaaliland ee gobolka Sanaag ayaa saaka xusay xuska 29 guuradii ka soo wareegtay kadib markii Soomaaliland xornimadeeda la soo noqotay oo ku beegnayd 18 May 1990. ciidamada booliska oo ku gaashaaman gaadiidkooda ayaa socod oo la tusa ku soo maray shaarciyada waaweyn ee magaalada Ceergaabo kadibna waxaa qaybta booliska ee magaalada Ceergaabo ka hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag Saleeban Ducaale Ubaxle oo hambalyeeyay xuska maalintaasi waxaan halkan dhamaan ka salaamayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland ila taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaha xigeenadiisa hoggaamadiisa iyo dhammaan booliska jamhuuriyadda Soomaaliland meel uu joogaba waxaan si gaar ah u salaamayaa ciidanka booliska gobolka Sanaag saraakiisiisa sarkaal xigeenadiisa dableydiisa xaasaskooda iyo caruurahooda waxaan leeyahay munaasabadan ay maanta taaganahay ee aynu soo diyaar garownay iyo Eedin May munaasabadda xigta Ilaahay nabad qab iyo balaare iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab idinka iyo ubadkiina iyo reerihiinaba Ilaahay nabadgelyo ku gaarsiiyo waxay bulshadu inooga fadhidaa buluusow dhammaanteen inteena garoonkan taagan iyo inta shaqooyinkii aynu kaga nimid iyo inta aynu guriyihii kaga nimid maanta aan jaanu sahelin inay garoonkan timaado waxaa looga fadhiyaa ummada gobolka Sanaag ku nool mid miyi jooga mid magaalo jooga mid xoolo raacaya dhammaantood nabadgelyadooda inaga ayaa ka mas'uula Ilaahayna maalinta qiyaame wuu ina weydiinayaa ummadii aan mas'uulka idinka dhigay ee idinkii wanaaga gaarsiiya ninka xunna ka dhex qabta maxaa u qabateen muddadii aan halkan idinla joogay ee bisha ahayd dhammaan saraakiisha idin hor taagan ee ciidanka xukunta dhammaan askarley askarta dhammaan xaasaskiina dhammaan ubadkiina dhammaan ehelkiina si wacan baa ila shaqayseen waxaanu doonaynaa halka aynu taagannahayn ee khayrkeen wax dhigayn inaan hore uga soconno diyaar mowtiin haddii aad aragtaan bulsho meel wacan ku nool oo danahooda imkaaniyaadkooda iyo ganacsigooda iyo horumarkooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda u kala dareertay buluuska halkaa jooga unbaa wacan askariga buluuska degmo ku nool waxaa laga rabaa ra'yigiisa maskaxdiisa wixii la soo baray inuu 1000 qof soo buluuska soo dhigo la shaqeeyo intaa ma yeeli karaysaan waxa kaliya askari uu ka dalacaa waxa askari uu caafimaad ku helaa waxa askari uu jaamacad ku helaa markuu cadaalad ka shaqeeyo Ilaahay dartii u shaqeynayo waan cadaalad kale ku duubnay waxa ku talagalkaygu yahay oo aan bulshada gobolka Sanaag miidiyaha u marinayaa inaannu cadaalad idin ku shaqeyno inaannu noqono buluuska kaliya gobolada ka jira ka ugu qiimaha iyo sharafta badani inuu noqdo buluuska gobolka Sanaag taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sidashada hubku ay mamnuuc tahay ciddii lagu qabtana sharciga la waafajin doono waxaan kula dardaarmayaa bulshada gobolka Sanaag ku nool ee xoolo dhaqatada ama tuulooyin ku nool hubka waa la mamnuucay qof kasta oo hub sitaa oo aan sharci ku sidan waa dambiile buluuskuna waa u yaqaana waana qabanayaa Cabdiraxmaan Axmed Elsar Star TV Ceergaabo